waa loo kala kicinaa lacag ma la siinaa cuntaa laga cunaa asaa lacag dhiiba waa loo kala kicinaa macnaha waa la qanacinaa fiidiyo uu ku qanacaa loo duuba adiga waxaa dhoosa waa la tagaa waa la tagaa fiidiyo uu ku qanacaa loo duuba asagoo qanacsan markuu qanaco asaa shaafta kuu dara markaas kadib waa raashinka lagu siinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtiin waa idin salaameynaa. Maanta waxaan ka kala kicinoonaa cunto shire hadduu ilaahay idmo waxaan rabnaa inaan ka waalno. In badan waxa waaye naago oo bannaanka raashinku baray waa ka waale, raashinkoodii waa boga. Naagaa naag la'aan ma joogtaa? Naag la'aan ma joogi laakiin maamooyinku waa bogti. Maamooyinka raashinkoodii waa dhammeeshay. Adaa hadda naagaa u shaqaysa? Naag ma u shaqeeyaane? Waa u shaqaysa. Saa ugu shaqeynaa? Madaxweynaha naagu u shaqeeya. Xildhibaanka naagu u shaqeeya. Waa gartay. Wariyaha naagu u shaqeeya. Macalinka naagu u shaqeeya. Qof walba naagu u shaqeeya. Qof naag u shaqeeyana ma jiro. Aye. Okay, asxaabtu waxaan idin leenahay Maadi Media Channel maanta wuxuu casuumay waa la joogo. Aan ka waali rabnaa hadduu ilaahay raalli ka noqdo Atoosh. Aye. Atoosh waxaan ku leenahay kusoo dhawow Maadi Media Channel iyo Zaki. Waxaan ka wadaa Sahal Zaki Official. Sahal Zaki Official. Kusoo dhawow maanta. Waa ku dhawaaya asxaabta meel walba joogtaan. Shacabka Soomaaliyeed waa idiin salaama. Waad naga waali. Wiilasha ugu shidan waaye. Addis Awawa miya meesha uu ka yimid. Dad badana waxaa dhahayeen xagga nin YouTuber aan ma joogo. Tahriib iyo buufisaa ku jiraa dhahay. Laakiin YouTuberkii keliya ee Addis Awawa ka yimid buufis wiili ma ku gal. Inaa tahriib ma ku fikir? Waa arkaysaan waa kan wiilka uu shidan Madiina miya. Madiina uu degan yahay. Lee Life ee dirisiin. Abaa shaaftada reerkaaba goday waay. Inta badan shaafta badanaa qaadataa. Abaa shaaftada dhanaa diristay shaafta laasi u joog. Laakiin aan shaafta ma qaadan. Lee Life aad diris la tahay. Shaaftana ma qaati ma lagaa yeelay. Macquul ma noqonays. Marka caawa magaalada noo shidan. Waa ku dhawaay hala kala kiciyo haddaad ku cusub tahay subscribe saar janaalka hadii labada janaal hala kala kiciyo haddii aad doora u joogtine laygtaa ka ilowin meel dheer gaarsii video laakiin waxaan ku weydiina ilaa hadda janaalada magacdooda ma sheegin micnaha maxaa cuqdud ma u qabtaa Mahdi Media iyo Sahal Sahal Saki Official magaca waa dheereyn oo macna beryaan sida shaafta loo raadinaa magac maskaxda inta badan magac dheer ma qabanaysa shaafta magaalada shaafta lagu jooga marka isteelku ugu dilaadaayo atoora u malayna maya filim badan uu soo wadaa bada aye filim badan uu soo wadaa waa gar maanta ma labisnayn asxaabta faariyaa laygu soo qaban macnaha dhuu kaleente faaraa laisku soo qabto remember lay dhacoysnata yaa lay soo qaban maya diyaar waay asxaabta waxaan leeyahay remember ku soo qabta ninkan hadduu ilaahay idmo dad badanaa ku fiirsanayo Maadi Media Channel ku xiran iyo Sahal Zaki adigoo ka socdo durdurmeediya marka asxaabta waa arkaysaan ninkan asaga wuxuu idhira hadda shaabta dhan ma qaatuu taagan maya comment yaalo hadda idan ku qabalahayba hadda shaabta labada dollar
dad siyaasiin aan ku qabalaayaan waay garte ay hada jaa saafta qof ku soo qabato ay waxa waa wada taajeebka ku haysta waay garte magasaad aan ku ogeyno maleew sa marka anaga ah khayladaas i wax meesha ku haysi ay waay garte wax la amal jooy kara meel lagu soo siimarka aniga ma la sheegay taas in shaxal le weydi marfa may anaga badan ma ka qaadeeyni ay xaqiiqda wax la soo wariyay video raba ay shaaftada macnaha makhaayaa tagi waa loo kala kicinaa lacag ma la siinaa cuntaa laga cunaa asaa lacag dhiiba waa loo kala kicinaa macnaha waa la qancinaa video uu ku qancaa loo duwa adiga waxaa dhoosa waa la tagaa waa laxa la cunaa lacagna lagu siinaa lacagna lagu siinaa shaafta waa maqaayaa dhoosa waa la tagaa video uu ku qancaa loo duwa waa gartay asagoo qanacsan markuu qanaco asaa shaafta kuu dara markaas kadib waa raashinka lagu siinaa neeu qishaankaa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 a
الله يرحمه ما تفرح عليه تاي عبد الشرع لبس سنه عن داونا يرجعنا اي قلنا برت بنادر الجواب ما في مانتا بنادر اكو خبط بيت بنادر ما انت ماشي وغير اذا ما انت تاين هاي واقر فرحه ايتها انا اركو لجن كاوين برت اوشن الصومالي دلحيس دلحيس واحد نكا واحد واحد غور الشيدن اي يا برت الشيدن واقر هذا الشيد واحد ولا شبيه اي هذا واحد اركاي ايدو اسو اكفديو او بنان راشين كو غديسو اي سحم بريسس كقاتي اه لعق لاان وانو ما فريوا شابتو ما معنا انا ايدو كو ارتو اسكاسي سميا انا وا اوكلا كيي واك هل اوكلا كينا هذا انا شابتو انا اذن كارواش نور مرا لو كلا كيي وحينا مانتا ادا كو كلا كينا بريسس بريس كان اي خوودا ان خوودا ماش كو انتيا كوارا خوودا مركا مديده ماي مسكعدا اي دوا هرد معقول ما نيرفا ان انفكشن كو حنان اي اورونتا وردد حالي أن وردي ساكي شن ساعة سوكا مكاكشي كيس يا ماما واحي داويس مكاكشي كيس واحي عبانا داويس انفكشن كجبتا هذا هو مركاسي كاكشي كيس أنا وأغيو إن داويس مركا نيرفا حو وكعسنا وحان داي كنين ساوعنا وادالي حال كلام ما هايسا هذا نيرفا خبتا أدميا نيرفا ما أنا وير مضاح مرجوك إيه دعذي أنا ودعي مركا أنا ma qala la dadka qala la miin laakin neerfey xufka markuu isoo daadansado xiliyada ay kacsanayo kale xiliyada soo kale ma leh daadansado marka soo dabaasha ma aan waxa arkay xufka wax kaaleenin kuma yaqaano wiligeey ma fadhiisanin raashim isla cunin lacag ma weydinin walaashis ma qabtid gurigiis ma degnid oo ku cayna wa gartay maxaa leena نيرفا كو كاي مرتا ترتاس تاس ورت غلط واي انا اني ادرت بوليين مفديسنا مانتا مفديسنا حد ما حاني دي مركا حد حد مركان سوس اسكور ايمانو اي ملغيا وا انا شافت ايشيش علي غار ورت حد وا اسلا جوغنا واخ ماني ديم مايا ماني عاي مايا ماني ديبي مايا ددك اني او يعاينا ويليي مي اركين صح ما دخنكي متخان الطبيعه دي وددو كو اركا waxaan ku arkay adoo qeylinayaan ku arkay oo abaaga wax laga soo sheegan filaa abaygi caayin hooyadii qabiilkaada la caayna horta taas dhaqan ma aan diinama Soomaalinimada barisiyan u jeedin aan ninkan saxway like to qabtaane marka aday wadan kale aad tagto afrikaanimadu waa qaadane Soomaali marka joogtidna waa diide saahib ama ma waxa rabtid sheego Somali African way Africa wadanay all country people Somali in Africa wa gartay maanteen waxaanahay dad African ah kan cad kan madow kan qaliirke kan dheer kan sanka weyn kan ilka weyn kan timaa adag maanteen African ah
wariyaal badanaa jira caan oo joor keen xildhibaanaa jiro wasiiraa jiro canaa joor ugu caansaa daadho dheekhaa lugaa ii geli rabta yacni waxaa ka mid tahe dadka joor ugu caansan adun ixtiraami lahayn meeshaa ma fadhi lahayn asiga hal mid dhibkiis waay inaad shaafta weydiisay ani waa dhiiba adaa hadda lagu kala kicay safarka dambarkaa imaanayso waxaa la rabaa adoo shaafta wadinaya atoosh ani dhibsani waxaan ku weydiinaa adi atoosh ofisiyaal wallaahi weli makuu arkin waa lee dhacay waa lee dhacay xariifa wuxuu rabay inuu ani uu kala kacsado oo ugu booda marka magaceeguu rabay inuu suuq ku galo koos asaga magac male maanta catooshara haddii la furo dad badan waa lagu soo yaaca waa ku fahmay marka waxaan nahay maadaamu magac magaceeya baasweerkana ada ahaynaysa adiga 700 shaafta ee soo horumari kadib baad daa rabtid bood wuu diidi marka filinuu ii keenay bishiiyaa 50 ku siinaa war waxaa dhaha 50 magaalada haddaa tago caawo maalintii ka badan helaa ma fahan shaaftadaa 700 soo tuur kadib haddaa boodid waa u qabaana beja laakiin leeyahay oo magacee ku qorata wariya catooshare bejoraa laa jiro waa laga jabsada xaasidnimo dadka jabsadana hadda meel laguma sheego waxaa go'aan ku gaara bejkii inaan soomaali dambe admin aan ka dhigin afrikaan iyo cadiin leh admin ka dhigan ani waxaan kugu daraa insha allah hadduu ilaahay idmo in aad youtube samaysatid si aad shaksi ahaan u shaqaysid macnaha diyaar waaye marka waxay ku noqon doontaa aflaxay ku noqon doontaa bejka hadda meel fiican uu maraa 6,300 uu maraa 2 bil uu samaysan yahay markuu asaga 30,000 camal gaaro uu kala kaco youtube la qora hadduu ilaahay idmo insha allah bejkaasna waxa waaye waana sheegi doontaa wariya catooshalaa ku qora sawirkeega saha meel walba adduunka aad ka joogtiin waxaa idinku dhaafaynaa sidaas inaba thank you.